أصحابتينا قالي أه وقابتي سدحات الشكذي أيان هذا بلس فيديو وبلو إلى إدمات بإذن الله أصحابت قالي أه أون وحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واندي سلام إدمات صومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة جانل كينا فرحية طبقة الفاميلي قام فرني تسافي أي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو بحيران أصحابي آد إي آد أي أمات سنتين سيدا قروح دبادن ونو بحيران تينو نولي رجلسين مرو لبانا غرب كينا أو تاغنتين كمدالا إنا إذن نهو وأمهات سنتين أصحاب تقاليقا أو قروح دبادن فضلا هدي آنو غو عصب تهي سو دباو أو سبسكراب إنو دي هدا هورن نولا جوك تاني لاغ إي شير إي كومنت لاك تنو سار مهم أي إنو تاين لاك تنو سار تان قيبتي سدحاد إي شكادي أيان أي إنو بادن أيان وحي تري حنجبات أيو نكي هو إي غسيي وحاو دا إي ديب كبديد لالا هذا لو قودا حي مركي أو دنبيسي أو حاو دا هويو أني قف وينا مركانو قطي هويو هدا نكي غالك غورسي تدي تري أدنا غالات حي كبديد ريت بس واي ها تليفون كيو كاقادي لمركي ليغا صوب عي أيان ودري رير كيجي وحاو دا لمركا سال لمركا دان كو إلي نواد دنسيين حالا دا هدا كو إلي نواد دنسيين حي واي حي بعتري أديك شقان لها شقديان أدي دولديا أتغي وحيان شيغي وحي أسلحنا يوطن أم حالة هاي إيقبلي دو حي إلحظة يوطن أقرال أهانا اللي قدبستي وصوبحي شقدي وسوجوغ واي واني قلس قبوقا أو فرناي قرقيا كسو لابتي وحال إيسو دريكو نينك أم قرس ربر لمركيس آل إيسو دري هادو إيسو دري مسجة كويلي أو أبو كاتا لم بكيس محا هدا أدا هيستحتا محا أسمي كرتان كودا حي وحالي يسو در فيديو آني أو نركيس كبدلايو أدنين كو قبو أو سريتان كو سارن أو محا كودا حي مسكو شاك صوب حي شكمانا إي حرناي ماشا إما هدا ناك أو نين قبا هاي أديغا أو مئهين ناك أو تمانيس أما ناك سقجامد إيه مئهينين أوكي فيديو جي أو حو يسو دري أنو نركيشاناي أو قابنو نوضة oo dar xirnaa oo miraayada iga dhex duubay saana u sii jeeda qaarkayga damba si ku sii jeeda baano miraayada iga dhex duubay ma dareemin ko fiidiyo dhowr mar ah oo aan u qaqaaban ah oo ninkan keedsaday wixii waxay ila noqdeen kaaf iyo kala dheeri subhanallah nin adi ku qabo ilma aa u dhashay xaaskiisi aa tahay sidee marka fiidiyowgii intaan la eg lagaaga duubi karaa kow markaa soomaaliya joognay ma kaamirada markaas ma qolka ugu xirneed ma shirqoole ahayd ma aqaani waxaa ii imaadeen wiil aan eedo u ahay oo walaalkay a isku aabanahay dhalay oo wiil weyn oo qaangaar ah iyo walaalkay ila dhashta aniga labadoodaba weysa igama jibiyaan midna eedan u ahay aabbiis alaa u naxariistee midna waa walaalkay waan jiifay gabadheyda waxay u tiri abti aa ku imaaday iyo aboobi qolkayga jiifka ku jiray bes markaas waxa ku dhahay soo galan dheh sababtana qolkeeda saaka garan oo garan ahoo garba fiina ah aan watay waa walaalkay wiirkan eedan u ahay oo maanta cuuradeyda kala banaanka ma uulin madaxan uu ii fiidnaay weysa igama jabiyaan waa murxumkayga labadoodaba murxum ay noqonayaan meedkayga way dhaqi karaan qolkii igu soo galan ku dhahay markaa sababta qolka fadhiga wiirkayga ayaa qalab u yaalo oo ku dhex ciyaaray soo gala ayaan ku dhahay marti maxaa iskaga dhigaysiin soo gala hadday soo galeen sariita geeskeeda kursiga yaalay wiilishii waa istaagay laabtaan geliyey walaalkay iyo wiirkan eedadu ahay kaa eedadu ahay sariita ila soo fariistay kii walaalkay ahayn wuxuu fariistay tiro kursigu fariistay markaasa waxaa ku dhahay waa weynaatay intaasaan madaxiis soo qaatay inta aan saartay waxaa ku dhahay waa weynaatay eedo anigii oo maxaa la dhahayay markii lagu dhalay ku ag taagnay oo ku ogaay maanta waa iga weynta waa ceebeynaysa adiga kaftan waalid iyo ilmihiisi dhex mara waa dareemi kartiin wiilkii meesha ku sheesheekaysanay wiilkii meesha la eena waxbarashadiisa markaasi ma u jirin jaamacadda waxaan ku dhahay wuu nala joogayaa haddana markuu baxayaan walaalkay sidii oo kale habsiyo laabta geliya waxaan ku dhahay aboobe macasalaamo
fabrikiga markaa la joogo walaalahay laabtaaga gelinayo waa ila dhashteen oo hooyaday aabbahay ay dhaleen wiilkaana walaalkay ugu aabba ahaan dhaleen muslim alow bal meeshaan ka qaldanah ii sheegaba ama aa uga xijaabanayo madaxayga aa uga qarinayo haddaa weyse aan xitaa iga jabinaynin bas wiilki marka hadduu gurigii ii joogay intaas video ba horta laga duubay sababta wiilashaan ani ila joogay kama duubin oo kamera ayaa qolkana loo dhigay meel laga dhigay samashay kari oo videoga waa naga koreeya markii wax la duuba laakiin markaan hadda la ii soo diraayo zoom ayaa la soo dhahay anoo wiilka inta gelinaayo kan kalena inta gelinaa layga dhigaayo naag tumanayso naag tumanayso camal layga dhigaayo aa la ii soo diray kow anoo sidii eh oo videoyadi wax oo markaas ceeb saa-id aana igala muuqato wiilashaan walaalahay wiilka walaalkay dhalo iyo maxaa lahay wiilkan walaalkay ii yimaadeen qeybteydan kore ee aan ka qawnay ee aan u sheekeynay xashaa madaxa uu ii qaaban yahay bahal xumo garba fiin ah wataa baati la tolo ee baatiyaasha garbaha ka go-an eh waa sheekeynaa intaydaasaa inta la jaray aanaaq saqajaan ah lasoo dul saaray oo wax xun sameyneyso aa lasoo dul saaray ad edit aa lagusoo sameeyey videogii oo ninkan wuxuu bartay editorkan waa oo bartay ninka aniga qabo kow edida lagusoo sameeyey naag saqajaanima sameyneyso aa la idul saaray af kaleeta la idul saaray adi balaaya laysku soo dhedhejiyey wixii haddana la isoo diray asaan ku dhahay naagtan aniga maba ihiba soo xusuusiyaa ugu dhahay xilliga aa waxaan sameyneysay yaa xilligaas adi waxyaabo isusoo tatoosistay sawiro asaga iga qaaqaaday qaawnaashihii qolka jiifka anoo ku jiro wixii edidu adi ku sameeyey waxyaabo kale ku xirxirtay wax video dadka gadmaayo oo wuxuu keensaday 2 daqiiqo soconaayo oo saqajaanimo tan haddaa fiirsatid aa isdhahaysid waaba naagta adduunyada ugu saqajaansaneed aa isleedahay allaahu akbar edid ula ila wareegay wuxuu dhahay abukaataha kaasaa u dirayaa bal naag niman kale la tumato inuu rabiyey in kala ogaanayaa asaa waxaan ku dhahay aniga hadda adi noloshaadin ku jiro videogaas horta markii la ii soo diray oo dharkaas ka bedbedelaayo waa xanaaqay madaxaa karay neerfa camalaa laii qabtay tacbaana noqday waxaan ku dhahay war doqonsanidaa naag caruur kuu dhashay adiga aa qabtid adi nolo kalaa samaysatay maxaa ana ikaa daba dhigay sidee fiida ugu duubtay tan aa qabtid saan leemiyadii sidu kan leemiyaa laydhay mid ka daran anoo kii la yaaban oo haddana kan uu waxyaabaha saqajaanimada kusoo dhex gelgeliyey ii soo diray qofkii fiirsado ayaan waaye maahine wax kale ma isdhahaysid ayaan waa waxa waxaan sameeyey sida uu iskugu farsameeyey videoga iyadoo qaabano dhar gashanaysa ka bilowday oo shukumaanka dabada ugu xiraya musqusha kasoo baxaysa ka bilowday ila qof mobeel saan u fiirsanayo maka shakinaysid been miya maka shakinaysid waxay tiri waan qaracmay haddana dhiikanaana qabinaa bof ugu dhaa xanaaqii wixii qofki kuma taag kuma agtaagno kama cadgoosan kartid xamar meeshuu ka jooga ma taqaanid waxaan dhahay marka maxaad damacsan tahay maxaad rabtaa oo aniga waxaan ah igugu soo direysaa wiilkeyga yarka u dhahay inaa nin dhex keentid oo waxaas lagu sameeya ma rabo inay naag nolosha ka dhacdaa tahee ninka aa guursanaysa videogo sidaa u dirane moogtahay wuxuu ku dhihi doono soo ku yeeli doona moogtahay soo kugu sameyn doona moogtahay guurka baaba iska daawiinkeyga haysanaa ku dhahay aadna gabadha hayso laakiinse xumaantan aa iga faafinaysid jooji aniga inaa dhimashadeyda horseed ha u noqonin sababta qof cirdigeeda ceeb laga sheegaa cirdigeeda meel looga dhacaayo ma wanaagsano waxaan wanaagsaneyn aniga ha igu sameynin amba ma kugu sameyn laheene in aan heshiis galno ma ogoshaayo ugu dhahay shuruudaha aniga aan kuusoo wado inaan heshiis ku galno haahaan ku dhahay waa ogolahay aad ayaan diyaar ugu ahay wax walba waxaa soo gudbisid oo waxaan ay ku dhamaanayaan wuxuu yiri ani adiga inaan isku soo laabano number one dalaaqa wili ii dhiman bicaus dalaaqadii hore haddana midaan kugu furay dalaaqa ii hartay haye midowga ilmaheena wuxuu ku xiran tahay inaa ilmaheena adinka aniga aa dib u midowno dacwadaa meesha iga dhigtay aa fufurtid aa tiraahdid ninkeygii aniga waa isku soo laabanay gabadheydu ayay caafimaad qabtaa kabacdi isoo dhaweysid ikeentid maraq iyo markhaati la yeelo inta soomaaliya joogta dhan markhaati ay ka wada noqdaan faatixana loo kala maro qofkii qalad dambe geysto
إن فاتحدث أسيغالا قدوميسو ساسو كمدوبي كرنا هاي فيديو إذا أنا أقفع في السنة إلا حد قفع أترى وقعدك إهن ملاحا أوكي فيديو غان حمان تأكو سميسي إن أنا أنيق إهن محا وقن إنسا وأني إن أدي إنت سيكسو ما يقان أنا سو سمي وفر سميسا وفر سميين أنا كوشي غايو أنا فيديو غين واهيستا أو إسو دير أنو قابن إيو فيديو كلو أسو فر سميي كبر عدان أو آد إي آد أسكو في عنا هاي ayaan la wadaaga labada fiidiyo ba anoo waal rabo qofka meel uu ku nafiso rabaa waxay ugu tiray saas miyaha okay fiidiyogan uu farsameeyay waa ku qabsan kartaa inta daakiintid fiidiyo uu ka duubay waa ku qabsan kartaa inta daakiintid shuruud walba hor dhiga haye ku dhe haye dhe ha soo inta kugu imaado oo ninkan gabadhaadin u xuruudi u midowdiin gabadhi wax qaldana maskaxda looga shubay أفر سنة كل بادي إيجا ما كنت حي بس بحالي وقن إن أبي ذا هي استوحم كل عيان وايح بس حوله هي أنك أنا قعدتي كجرا حلا قص كل عبارين أنا كوسو شيء جا وايح كل هاد نستجي شق هذا قبصة وايح هي وابح هي حوله هي مركي حلي أهشين هبي كسيتي بالعمل كسوري قلت وحوله هي ويقول جرن تهاي لعقة تسل إيجا الربع لعقتي أيام دراي صوت وأنا أسكال ديجا إن أن داعت وأحي قف كان أموجيع لعقت يا أدرى لعقت دا أدرى أربع ركن وإجريكتة لعقت على صدر وأدرى قبل إلى درسي قبل هذا المركز على جهل الله هذا قبل يان الله هذا قبل وحيد ريمسا وقضى توي الله أن وحيد ريمسا دباتو ينكود عيد دقن إليس كماش هلو سو جيستي وحيد ريمسا حنون كود عيد مسكحيان عيل أذقف إسكو عبران إن هذاني مركا أسو مكان على شكل سنايو ويني وين فيزيسا هادو أسو جوجا على شكل سناينة ويس عبورنيسا هذا الكي ويسو كوكو بيسا هذا النегاتيفا أي أنيجي أورنيسا بعدين وحدة هذا مركا مركو أسيغ مقاين وكل إنان هاي مركا هو هادو جوجا إلى سو هذا وهذا قرال قرال قلته أسيغ أركا ويح سو ما وحك لقرين كتير ملها إن أيضا مركا لهذا لا يقوله هو أتو أبها مقاي هاي إصابة أي إصابة هذا naqti cadaadis ay saarto hooyada ma la hadli kartid ay dhahdo taleefoonka ee la dhumato qolkeedii isku soo xirto ama masquul isku soo xirto saas ugu la sheekaysato video call adiga hooyo noocee ayaa tahay ee sabab aabahay ay ugu dhibtay naqti sameysha salgii dhahdalay ku geeyay oo la iiga xaarantana meeyay hadda idin arko waa idin dacbeyn doonaa oo wadankii ku soo laabto waa weynaa gabadhiida gabar weyn waay qaangaar waay walaanid sidii maskaxiyan ayay 4 sano uga dhimatay bis alaay kul xal ninkii lacag ay soo dirsan yeel hadduu leeyahay qorhay hadda isku laabashadeena waa marqaati marag in loo yeela hay bay ha ku dhahay reerkaaga iyo reerkayga waa inay google dhigtaan ee faristaan hay ha ku dhahay bay ha ayay waa yeel noqotay qeyr allah siiye ila hadda waa inoo sheeg cimrigana allah u barakeeye ayaa waxay sameysaa u sheegay sirti aan ku dhahay ayay saasan damacsanahay fiidiyoyadu iga sameeyeen ayay wa u dira hooyadeena way aragtay waxaan ku dhahay wiilasha ila dhashtay ayay waxba sameeynin aniga gabadheedu waa inaan helaa ninkan inta oo ku soo laabta si loo maxkamadeeyo oo gabadhan dhibaatooyinkeeda ay dadku oo hor cadeysa waya gogosh yaa la fidsaday walaalahay waxay dhahayn hebelow ool bani rag ahaad ahayd shalay gabadheena markaa naga soo doonatay kuuma diidin mar labaad markaas ku dhacdeen waa idin xalinay hadda dhowr sano kadib iyo gabadhii diyaaran u ahay khilaaf dambe dhexdeen iyo ka dhicin maslaxa ilaahay dhexdeena ha dhigo codsigeena ugu horeeya waxay tahay marka laabatid ee xagga aad tagtid sanad ka badan soo joogna soo laabt quraan aan la misaara haye waye haye maashi dadki waa video call inta iga soo baxay qof mar aad abtiga hebelaa la jooga adeerka hebelaa la jooga ee dadada ee dadada heblaayo maashi allah waa idin duceeni faatixada idin marnay waye sababta ah muddo lix bilood aan lacag diray bil ah bay waxaan soo diray abaay gabar iga xanuunsan abaa wixii dhacbay dhaceen ninka oolba waa damac badan yahay oolba afar naag waa guursanay saan waa laakiin ma dhacays mid saddexdana guursado saa mid saddexdada guursamaysa ayada u daneysa leeyahay sababta anigu iga ma siirsiis ayadan ma kam siirsiisid maya walaalay macaani mid saddexad abood ma uheeno iyada yurub ay kusoo laabanay laakiin hadda ma aha waxaa waaye inaan saan yeelno cunug saddexaad u dhashay saddex cunuga heesa laba gabdhood diwiili u heesa bis hal wiil iyo gabar naag dhashay waxaa la rabaa marka
إن جبرنا ركعت لو هستو مسكح على جدوليستو بس على كل حال ماشي قرآن هدينا لو وسو أقريه لعقت على برجي وحدة أنا جي أنت أنكشو بي لعق أنت تلاقيه أباهن هو يقول حي ديار وين حي اسمه قارنين دعوة ديدين واسي وجد بستي فيديو يدي معاكو هاي أصغ ويجسمي واسي وجد بستي أبو كاتي كان فرتك صاري أبو كاتها عربي إنا جورسدو أن فرتك صاري وحاكو هاي وابين أبور وحانا ليجي سميي نيكا إنا جورسدو عربو نيكي سي وجبة ديدي يوسو عليو إن فيديو يدا ودليدي تونا سوفتو إتا وحوربا مستقبل قلو أني إغلي هاي لكن حاربا إنا محكمة آلة تيكسدو oo anigina ay caabiso laakiin markuu imaado iskaga dhigtid qof aanba ani nolosheyda waxba ka ogeyn inaa iskaga dhigtitaan rabaa aan ku dhahay inta gabadheyda maskaxiyan aan dhakhtarka maskaxda ugu geysanayo oo nolosheyda la carcararaayo waayahay gabadha saaxiibada ehna heegan iyo jirto oo dowladda meel fiican ka shaqeyso oo dhinaca siyaasadda dowladda ku jirto meelo badana wax heegan ka dhigtay ninkan wuxuu yidhahay waxaan kugu aaminayaa inaad مصر نوغو إما داني كبدا تا سليمانو ها دي جار وان خدا انتا فكر حي اني ويركي ياسرعني مصر سيدي كتقني واسو دالحيس نتبن اشان بري وحان دي فصح بدا مهيستي انتا سانسو هلي شان اتنا تبن كبري اللي سلسو وريجي حالقول او حال كريسنة وضا جيف اه او فاملكا لو تلقالي عروف تيس مايا اني قبدي دو او حيس موكتا ميلكا لما كسي حنكري موكتا علي كل حال oo arkay ninkan inaan u laalaado oo asiga qof aan ahayn inuu jiro oo ismoodo bes wuxuu dhahay marka adi bax anig gabdho idinka daba imaaneyna diyaar waayan kuleh amarkaaga lama ku shaqeeya anima diida ani wiilkaygii haw aan dhahna waa baxnay maya intaan wiilku aga har wuxuu dhahay abaayo way xanuunsan tahay hooyo ani aabi abaayan soo raacaya wiilkaaga amuu kaa cidiya iyo soomaali amuu kaa geeya iyo waxaas ma dhihine wiilkii aan la tashta waxaan ku dhadhigaysa aabbaha wax walbaa ka suurtoobeen asuur hooy maxaa kugu dhacay ciyaal ma kuule kaada aniga aabi gabadha soo bixitaan kudu waa inaa wax ka ogaada aniga hay baa yahay wiilki baa kusoo tagay dhaadeega qabay yurba kusoo laabtay yurba daa kusoo laabtay waxa baleega dambiyey 20 biri camal aleega dambiyey 20 gasbiri wax walba anaa diray waa la soo ambabaxay gabdha asxaab oo waxaan diyaarsaday dhowrkoo gabdhood ah habeenii soo degayeen ee la boorka ubaxay romantiki adduun sameey soo dhaweey guriga romantika wada dhig kusoo dhaweey kusoo dhawaa gurigaaga dheh kii weynaa ma degani guri yaraa deganaysa idin sheegay soo dhaweey ninki ee gabadheydii hadda soo dhaweey gabadhi farxad ma leh wax ma leh sheep waaye bees meeshi yaa waxaan ku dhahay gabadheen way xanuunsan tahay wixii wuxuu dhahay waxaa lagu mudeeyey markii la guursado ilaa laga guursado ee guurkeeda lacagta laga keenaa aa lagu dhiibaa wax laga rabo male wax walba hadda waa laga suusiyey laakiin guurkeedan waa ladinka farxin doonaa xaala soo dhaa wixii jiniyaasha gabadha ku jireen taas miya ahay baa gabadhii la carar dhaqtarka cilmi nafsiga ha loo balamiyo ha hadasho dhibaatooyinkii lasoo kulantay dhan ha ka sheekeyso in la guday gudniin qasab ah in la jirdilay meesha markii lagu xiray in naagtan madaxa ay ka garaaci jirtay in haddii aabaha u dacweyso uu dhihi jiray hooyadaha waxaa dhan kuugu wacan in abuse nooca ugu darnay gabadhan horta lagu soo sameeyey gudniinka number one uu ka yahay gabadhii wixii baa laga qoray markaa meesha kasoo baxna waxaa dhahaa hooyo aabaha ha u sheegin dhakhtar cilmi nafsiga inaan la kulantay hayba yahay anigana dacwadayda abukaatahan u dhibtay oo waataan hirgeliyey haddaan dadka dhan waa soo buu ilaah dalsi inta ka maro kana hooyada way ku soo duceysay bulukan waxa ku dhahay fiidiyada sidee igaga sameysay aan ku dhahay fiirso u dhahay editina ku sabeeyay saana yeelay kana yeelay laakiin aniga xaaskaaga ahay sidee kugu soo dhacday adoo sariita jiifo ina video aan qaabanahay shukma xun le dabada ku wato dhar la'aan iska dhig dhar hortaada ku xirxirna ayaga doobtid wuxuu dhahay waan jeclaystay jirkaaga inaan duubto xasuuso inuu kugu noqdo shaqada anoo jooga xataa iska dadaaban jiray nin adiga ku qabo qol kula jiifa bal iska ilaali balaaya iska kaa ilaalisa dheh bes waxaa ku dhahay yaa naga duubay videogan walaalka kay walaalahay markaa la joogay walaashay waxay ugu tiri heblaayo naagtaa nimana u imaadaa maalin walbo saas la ajriyeed kaamirada anaa qol kuugu dhejiyey musqushana anaa ku dhejiyey video musqusha ayadoo ku jirto qubaysanayso
حاج قدنيس لغوة الدوبة لغوة الدوبة لا صوت دير ناك تانيت او فيديو كلا لو جيجي ناك ما سمينس علشان انت سوق بيستي شوك ما ايدو دبدو وحرن كسو بحدي قلك سو دغ شغل كن كاميرا كسو غويسو تركي اسك بدشي نيمان اسو غلان نيمان كلا تمتاي ادي فيديو لسكو كاكاني او قف ايديت كس سفي عنو يقانا اه او دان شكينين انو نيكان كسميه كبدانيتي بس على كل حال بحيث رماشي سكرا لغيو ana gaam buuxba ka qabin iska dhigay wiilkiigan waa ila safan yahay gar ee garadaraba soomaaha oo xumaato cid isugu geysay asag mal gabadhi waxa ku dhahay markay ay hooyo hadda waa marka aabaha ku oogi laheen ina hooyo hadda gal gursid gal noqone oo ku dhaho asa ay u qasbay sababta ninka ay qabo gal ma aha waa nin muslim ah oo aan gursan rabo arshaan wali ma gursanine bas marka waxay tiri dacwadii isku kay toostay ninkan maxkamada laga wacay maxkamada hadii laga wacay maxkamadii uu tagay doodii gabadha lagu furay marka koobaad gabadhaada kusoo dacweysaa la yiri break markuu soo qaato soo baxu yiri gabadhiyaa i dacweysay oo ma dhici karto gabadheena see kuu dacweyneysaa gabadha hadda mala soo fadhiisiyey maya laakiin sisilefa la isu horfadhiisin doonaa aniga waxa dhacay waa ka xumahay gabadha gudniinkeedii waa laygu heystaa ani xaaskiiga waxay tiri gabadhan af soomaaligaba aan aqooni meesha qur-aanka lagu barna geey meeshii waa laygu ciqaabay dhahday sawiro waxay la soo baxday jirdil ah oo iyada loo geystay aniga baxara ku jira anaa garabkaaga taagana ku dhahay abukaati hebel ayaanu guur isoo bandhigta ada dartaada oga baxay mawidow haddana asaamaxaley waa isguursanaynaa ninkeyga badbaadiyan leeyahay ma fahamtay adi garab taas waanan saasaan sameyna adi ninka sa u aqal badi ana aqaan hay waay maalintaas dacwadii loo qabay step step la soo hor dhigay maalinta ku xigtay balna la soo siiyay waana la geeyay haddana gabadhiya si kabaji kabaji ah loo soo hor fadhiisiyey waxay tiri waxaan ka xishoonayaa inaan dhaho aabe waxaan ka shalaynayaa in uu noqdo aniga aabaheyga waxaan leeyahay ilmaha yurub ka tago ee qamriga ku cabo oo sacsaceen oo dhaqan celinta la geeyey waa caasi waalideen waa saas cunugaaga adaa caasi ka dhigi karo adaa baari ka dhigi karo hadduu ilaahay kuu qoro haddaa yurubna kula dadaashid waddanka markaa geysidna aala joogto waxbarashadiisi wax walba aa ogaatid adiga cunug hooyo guuleysata ahaanaysaa mise aabe guuleystay meeqaa ku xirnayadaa lahay gabadhi meesha way sheegtay intaasaan ku xirnaay derbigan waa ku qori jiray waa oon jiray waa calaacali jiray xumaana laygu sameeyey saasaa la yeelay inta laygala baxay inta okay halkaas dhigaa lahaa ciqaabaa ku mataasanaysaa waa gabadhi dacwadeedii waa la soo dhammaatay wuxuu idhahay kiiskan waxaa ku mataysanayaa xerig oo waa la ixirayaa haddiise gabadheyda cafis iisa ii fadinin gabadheyda cafis iigaga bari ima arki karto oo gurigii waxay ka codsatay dowladda in laga wareejiyo aabaheed aysan arki karin hooyadeedna aysan arki karin sabab hooyadeed way isoo raadin weysay tir hooyo waa u jeega ani waa raadiyaan ku dhahay familkeygii aniga waa wada raadinay saasaana nagu dhacday dowladda way haysaa ani warbixinteyda an gabadha waa inay maskixiyan horta u caafimaadaa kabacdiya wax laga dhaadhacsiin karaa dowladda guri siisay gabar qaangaar ah guri makuu joogayso oo hadday kaa dacwato dowladdii aa guri siisay dowladdii aa la wareegtay wiilkii aa la wareystay wuxuu dhahay ani hooyo wax dhibaataa kuma arkin kumana qabo garabkeedaa taaganah walaashay i hooyadeebo labadoodaba waxaan rabaa inaan garab taaganaado kow markaasa waxaa la yiray go-aanka maxkamada maali heblaayi go-aamineysaa maali heblaayidii ayaa la tagay meesha ilan videoga maxkamada waa la soo wada fariisanaa walaalkiisa abukaato u qabtay oo lacag ku fangareeya abukaatahaaseti dhahay gabadhaada maxayse ku dacweysay naagtaada haday kula safan tahay naag meeshan waxma ka ahnaan lahay ilmaha ka baawar sareeyo bes videoga marka alalimid qofkaa mataqaana hadyiraha sawiri ha yaabay naagtayda yaa ka dow videogan oo aamusay aniga okay xagga noo dhig videoga kale musqusha aan ku jiray aan quuqubaysanayay haddana gaalada caadiya kuu fiirsanayaana sababta cadaalada u baahantaa adiga dembi waay cooradaadii sax laakiin cadaaladaa rabtaa
gabadha abuukaata ia inaan fiidiyowideedii wixii iyada ninkiiba gabadh ninkan abuukaata ia inaan gacanta kaga shubo. Bees fiidiyowidii waa qirtay, kan saa ku sameysay samee lagu dhahaa fiidiyo, kan saa ku sameysay wixii oo sharxay xabsiya loo dhaadhiciyey ninkan. Haddii xabsi loo dhaadhiciyey ilmihiygii aniga dib aa u midownay, gabadheydii se ugu qaadataba aan soo jiitay, ilaahay gacanteyda iisoo geliy. Waxaan ku dhahay hooyo, ani waa ku raadiyey, intaasaan ku raadinayey, waalidkayga ay ku raadinayeen, haddaa been u mooda ayay heblaayo weydii, abdi hebel weydii, habre heblaayo weydii, adeerka hebel weydii, ya adeer idi imaan jiray. Aan ku dhahay guriga aad digteen astir eedada weyn, xumaanta dhanba iyada ay kasoo askuntay. Haddii ninkii jeelka loo dhaadhiciyey waa la soo baxay, qaacimad aa taalay ugu dhahay eedadii weyneed. Balan waxaa ah wiilal badan oo kula dhashtay walaalkii dartiis inay god u galaan. Asaan ku dhahay fiiri, ani meeshaa joogo qabiil lagama yaqaano, qabiilkan ka dhashtay waa ogtahee, ana haddaa wargelina hanjabaadaada waa kaa duwa waana gudbinaahe, haal cunug hadduu xitaa shil ku dhinta ana ila dhashtay cunug yar meesha manoo joogee, ama xabad bilaa micin dar ugu dhacday xitaa adaa dilay adna kubaa dhashaa laga jiraan. Aan ku dhahay codkan ka duwan waa dhegeystay oo waxaan soo degsaday rekoodin oo wixii isoo wacba inaan duubo abuukaataan igula taliyey. Inta kuma xukumi kiri wax soomaaliya ka dhacaayo, laakiin inay feejignaan ku jiraan oo la ogaado naagtaas inay wax maleegeyso. Bes waxaa soo bacay dimaashigii wanaagsana wuxuu ugu dhahay ayaaney maxaa dhacay. Waxaan ku dhahay walaalkeeyo madaxa dushiisa ay saaran tahay, walaalkaa wuxuu ku sameeyey gabadhiisiyaa ku dacweysay, ana wuxuu ii reebtay male fiidiyo xunxunoo aanan ku tusi karin oo ila soo wadaagay, saasaana dhacday. Kolay meeshaan dir toogashaa laguma xukumin, xabsi daa'ina laguma xukumin, maa sanooyada xinaar xirnaana, bacdeena waa la soo deynaa. Ku dhahay waxbaa ka welwelina xaaska loo qabaa ilmo u dhashay, waxba waa loo qafiifina, xitaa anaga dib ugu qafiifin karnaa. Ku dhahay xabsiga nin wanaagsan waa, sababta inaan hadal iga taga ma rabi tiri. Laakiin naagta waa isku abtirina codkaa ka duuba ayeeyo, wax wiilal noo ah wax adeerda aan bal dhigay. Asa inta la macalla fiiri codkaaga waa kaasa, bal isku dayaa la lahay. Wax yurub ka dhacayna xamar adna aa ku filisid, adaa kabtaada kubarroo tuuraay qoortaana laga jira ugaantiida lahaw. Bees ninkan markaa gabadheydii iyo anigii gabadhadii aan midownay guri kala qaadanay, meesha dhanka fogaanay gurina la siiyey, abuukaatihii ballan aan ka qaaday inaan guursanayo aan isku feeriy bee midii sheegayey, waa guursaday. Sababta ninku dareemi karo oo maanta dhan xurguf le is idin dhex oolin, ninkii adi waa guursanay. Haddaa guursaday gabadheed waxay tirisaa banaanka u degay, aa banaanka u deganaanayaa, guri weyna hadda waa qaadanay. Waxaa ku dhahay hooyo guri weynaa qaadanay, aniga hooyada ahay ma ku dhibaateynaay, gabar weynaa noqota adna guurdoon ee markaanayti waxa makugu dhaca malay guursanaytin aniga, sababta waabalay guday lay jarjaray dhibaata la isuu geystay, waa guursanay. Aan ku dhahay dhib male anigaba waxaas waa soo marnay, gudniinka wax xun ma ahan, raali noqo, anay makuu qasdin adi gabadheydi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalbigeeda waa kasbaday. Gow alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkaygana wuxuu ii bartaa gabadh in waxbarashadeeda ay dib ugu laabatay. Ninka haddaa isguursanay muddo 6 bilood ah gudahooda uur ku yeeshtay, uurka haddaan yeeshtay waxaan dhalay wiil, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqadeydii aan jiray ayaya haddana xanuunkeedii soo batalay soo sheeg sheegay, waa la waday ayaya hindiya la geeyey, qaliinay soo gashay, gurigeedaa lagu soo celiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad qabto ee maanta noo waayeelinaysa, ee farxad mootaa ayaya iyo hooyo isku meel ay noo degan yihiin, hooyo hooyadeedii soo kaxaysata iyadana meesha isla wada joogaan, aa farxad weyno calay kulxaal. Ninka oo cadaanka in wiil iyo gabaraa u dhalay tiri, wiil iyo gabarna hore u haystay. Inta wiil iyo gabadhaas aan ka dhalaayey, wiilka markaa ninkan u dhalay oo wiilkayga bilooyin oo jiro ayaa cafis ah u fidanay in xabsiga laga sii daayo ninkaaneyti. Cafiska haddaa u fidanay gabadhina ay soo saxiixday, ana aan soo saxiixay, qofka xabsiga haddaa adiga xiratay waa samayn kartaa, haddana waa dhihi kartaa waa la laabtay dacwadeedii. Bes la soo daayey waxaa la dhahay mid aan kuu sheegaynaa, horta wiilkaaga gabadhaada waa qaangaareen, agagaarkooda walaa hooyadaasna hooyada noolay samaysatay, agagaarkooda kama dhawaan kartid. Maalintii aan kugu soo helno in aa ku soo dhawaatid agagaarkoodani, xabsi daa'ina kugu qoreyna, agtoodana kuguma arki karno. Waayahay, waa la soo daayey.
gabadha oo asaga qaba gabadhii saaxiib ahaa in gurigeedii u tagay. Hadalla hanjabaad uu isoo qoray, abuukaati ay qabay hanjabaadihii aan tusiyey, qoraala loo qoray, waaxeena ha lahay arrinkaaga mar labaad haddaa kusoo ceshi iska ilaali. Dadkii uu gaarsiiyey wuxuu yidhi xabsiga dili iga soo daayey, tii dili iigugu hanjabtay ninka gaalka ahoo qabo ayayna iisoo adeegsatay, meelaa ku dhiman doona ma ogin. Asaa layidhi kasoo carar ha ku dhiman meesha. Waa baxay ninkan Soomaaliya uu ka degay. Soomaaliya hadduu degay, walaashiisi ay soo baxday waxay tiri, dhageyso, sida la doona hadda kaa yeelan karnaa, walaalkay gacanta noogu jiraa. Haddii aad guri sii deganaatid ee adigana aad sii dhisnaatid, waxaa geeshid waxba ha iga siinin. Asana waxaan khuraafaad ahayn oo ay isoo adeegsan kartid miyaa jiro, khuraafaadna qur-aankaa ka adag. Yaa sixir walba aad soo samaysidna adoo kugu laabanaa. Ogow in hadalkaagana aan duubayay ee waxaa keshid waxba iga siinin. Halkoo wiilo aan qabno iyo mid adeerka ahoo ilaah xalkooda uga codka u diray, gurigeeda toos loogu tagay. Laba nin oo kale la socotay, maqlaysa hala codkaan? Haa, isjir. Kow, haddii dhinacaan tol iyo famili iyo dowladda Soomaaliya ay wax ku qabanweysa meel kale oo sharci ka jira ayaa waddanka ku jiro, ayeeyadaya fikireen waxaa lahay codkan halis uu noqon doonaa, naagtan wax kale sameyn doonta, maxkamad hebel ha loo gudbiyo. Dadka qaar xumaani u fahmayaan hadalkaasiti, meel waxaa jirta la isku xukumo, meeshiiyaa loo gudbiyey, naagta telefoon lee loo soo diray, waxaa la yiraaye, dhegeyso, inaan qof shirkiga ku jiraa tahay, waxyaabahaasaa samaysaa, guri dhisana rabta inaad dumisid, yaa meesha aad joogtid waa naqaanaa, gurigaa degantaani waa naqaanaa, dambe calooshaada ma aragta, madaxa caloosha lagu saaraa. Haddii sida lahay gurigii dhanba waa ka carareen, alahay way gadeen guri kale, haddana ku gateen magaalo xambarna meesha la degay waa la siqaanaa. Bes alxamdulillah, waxay tiri sidii aan horta ugu guuleystay ilmahaygii aabahooda, labadii cunugna sidii aan ku kasbaday, labadan kalena ilaahay isiiyey alxamdulillah rabbilcaalamiin. Waxay tiri marka kan hadda iqabo abuukaataha ah, xitaa habeenkii markaa seexanay tiri meel walba waa fiirin jiray, asoo qolka ku jiro mobeel heestana waxay tiri iskuma aamini jirin. Inkastoo maanta aan isleeyahay inuu ninkan kuusoo hormaro afarta caruurta u dhashayba amay kugu wanaagsaneyd aan isleeyahay, sababta deganaashaha agtiisa aan ka dareema faan aysan iga ahayn, iyo daryeelka labas cunug markaan dhalay intaba maanan helinay tiri. Hadda labadiisa cunug ninka aniga qawbay midiin sheegayay oo asaga dhalasho ahaan muslim waaye, laakiinse familkiisa qaar weli aanan muslim ahayn. Hadday kuu imaadaan lagu ixtiraamayo, haddii meel lagugu casuumo xello diintaada lagugu ixtiraamayo, lagaa soo faragashanaynin, ilmahooda madax dushooda ay saarinayaan, ilmahaaga aan lagaa faragashanaynin, lagu ixtiraamayo, maxaa asaga u diiday ani asagoo isku af ah, isku dhaqan ah? Haa, yurub inuugu geeyo ku qaldanaay, yurub calafkeyga ikeen, calafkeyga a ikeen, asi markuu iguursana ani yurub yurub kuma waalleen, calafkeyga ikeen, anoo gabadheeda 2 bilood jirto inuu isoo budo halkaan ikeen, calafkeyga ihe taasiti, kumana qaldaneen. Haddaa imaadina kartideyda iyo shaqadeyda iyo saa aniga isku ilaaliyaa aan wax walbana oga soo gudbay. Asaga xumaantuu sameeyey number 1 gabadhiisa inuu dhibaateeyo oo naagta maskaxdeeda ugu shaqeeyo, xir hala xiro, yeel hala yeelo, gud hala gudo, tank la dhaho, gabadhiisa lagu shitaaro. Asaga muxuu ugu fikir waayey in gabadhan hadhow ay dacweyn karto, yowmal ayaamna ay meesha kasoo tegi karto. Waxaan gabadheeda haddana la yaabo weydiiyey, maxaan ku dhahay hooyo adiga markii Masar aa imaanay maxaa ii dhiibaysa, waa ku raacaa. Waa fikirayay tiri sidoo aabba ku tagi kara xagga, haddaa ani adigu kusoo raaci lahay aabba asaga ma soo bixi laheen, anna waxaa rabay inaa asaga maxkamadeeyo, maxkamad lasoo tegsada rabi tiri. Aabba way dhibaatay, waa nacay inaa aabba dhahaan ka xishoonaa, magaciisa rabaa inaa iska titiro. Waxaan dhahay hooyo, qof muslim ahaa tahay, diinta muslimka ku dhashtay, kusoo koray, kusoo barbaaray, magac aabba lama bedeli karaan, kudhaa si walba wuxuu yahay maanta waa aabbaha faraha ka qaad. Baa yahay intii haddaa ka dhaadhacsiistay gabadheeda, maasha allah tabaarakallah, saacadan ee nala hadlayso gabadha nina lagu meheriyey, oo sheekada idiin soo gudbinayo ninay ku meersan tahay calshaan, oo islaa soomaalida meesha degan lee ah nin kamid ay ku meersan tahay, balse waxay rabtaa fakulti ayada ay baranaysay inay horta soo gebagabaysay buuggeeda ka qaadato, kabacdi lee ay rabtaa inay guursato. Hadda way ii fiicantay, dhahda alxamdulilah,
أنا كل كلس الدريال بان هلاي ولا لي فرحي ذين وحك في عملها أنا أنت سوق درسرا أنا بفرحي ذين وين كل كوليان ورقة أيا روحي ترتاسا أقول عذاي قبدو وهبين كي مراي دمرا إسكال سارة نينكو جو أنت سوق ويستين خلك إسكو سوق جلينينا وحلا إسكو هلاي ملاها حقيل هذا نما دا عدا أنا وابوحان أو فيديو إسكال دافي أنكو قورين حنف ير لكن إله سبحانه وتعالى طوضه هنا وافجيو إلهي غير كيس هنا وافجيو إلهي قفكيني غير دينا ما كلميو إلهي إرزاق واسعة هنا سيو إلهي إيمان صادقة هنا سيو إلهي قف والبو ومراد له مراد كيسو معسي لهن على هسيو هوي والبو إلما لباتيسن إلهي هل كريو نمان تين إلهي هنو دبدافو إلهي سبحانه وتعالى وضد التوصن السحدة أهن وذا توسيو عرور تهن وحفظ باري هن وغلقو مشاكل صعود أيو أدوك نقضي إلهي قفكين إيا جيردين نما كلم يوم ولا لها قالي أه إيا قروح دبضان شاكذي أيان إنتان أكسو قبقبين يا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.